xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi buddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta lmc ee magaalada burco ayaa ka jawaabay dhaliilo dhowaan maayirka degmada burco oo warbaahinta u mariyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha somalilan isagoo xildhibaan mubaarak buddhi sheegay in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha uu ka rahali gelinayo hadallada xanafta lahaa ee maayirka degmada burco uu u soo jeediyey waxaa kaloo xildhibaanku ka hadlay wareeg dhowaan ka furmi doono magaalada Hargeysa. Maalintii ugu dambeysay ee garoonkan aanu nabadnayn ku hadalno maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii meentelaysa ee wax laga qabanayo hadday aan daaltay iyo hadday hagaajinta weyna isagu samaynayo. Anaguna waxaan aba ka ballan qaadnay anigu mubaarak ahaan 500 dollar aan bixinayo mushaarahayga jacakra 1000 dollar. ballanqaadkii halkaa ka dhacay 1500 dollar shanti aan ballan qaaday iyo 1000kii uu ballan qaaday jacakrahayn way fushay oo waan bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib dara in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo inay ballantaasi mid beena noqotay laba casho ka hor xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi bal wax kale iska daamaa yare albaalada garoonka 3 albaal oo keliya aynu garan karno lacagta haytay 1500 dollar samee si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahayn sporti iyo garoonka wax ka qabto si cad buu diiday markhaatiyada lahayd xafiiskiisu ahaa uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta marka hore waan ka raali gelinayaa in aflagaade intaa leeg iyo hadal ahaan loo meel deegin oo meel alla meel uu kaga qoray afsoomaaliga la garanayn kanaaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimo guud wasaaradda xiriirka kubadda cagta waa ka raaligelinaya runtii hadalladii aada xanafta lahaa ee aan fiicnayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada Burco kulama soconno hadalladii aada iyo aada u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban waa wax runtii ayaan darar isagoo 2000 cod aanu ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo 2 jeer ka cod badan ahay anugu warraggii ugu codka yaraa uu degmada ka yimoo nasiib kuwii naloo beriyey oo 2000 codaysa inuu laabta garaaco oo yihaahdo sidii intaasaan saacadaan qabanaya runtii kulama socono gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar isaraadaan sportiga gobolku u hadlayahay waa hadal ay usoo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya dowladdii hore tanna xilka waayay ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya weeyaan anigu xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen wasaaradda wayla soo xidhiireen annaga iyo maayarka oo joogay noo yimaadeen yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargaray waxaan u aragnaa inay naga garjoogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladda hoose stelatinka kooxood ee lagu daray dheeraadka waxaan leenahay runtii oo usoo jeedinaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad sportigu maanta meel fiican buu marayaa waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiina intay caasimaddu qaadato in laag baanu runtii ka rabnaa waanu balan qaadaynaa inaanan ku xulin maayare annagoo dhalinyaradeeda inta kooxooda saanba shuruudaha la buuxin doono aanu soo qabxin. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.